wafdi ballaaran uu hogaaminaya barasaabka gobolka oo ay ku weelinayaan maamulka fulinta dowladda hoose degmada Balugubadle taliyaha qaybta gobolkaasi Hawd isku duwaasha gobolkaasi Hawd ayaa kormeer ballaaran ku maray deegaamada hoos yimaada degmada Gumburaha Maxamuud Xasan Saleebaan Doob gudoomiyaha gobolkaasi Hawd ayaa safarkiisa kormeerka asaaka ku bilaabay deegaamada degmada Gumburaha waxaanu sidoo kale kormeeray goobaha u adeegayaasha bulshada ee kala duwan halkaasna waxa warbixino kala duwan ku siiyay mas'uuliyiinta ku sugan goobahaasi waxaan u baahnay maxkamadda aqaliyada hawsheeda in la galo xil iska saarto oo aad ka qabato sidii loo heli lahaa ambalaas shaybaar deerma laha oo xoruhu ku soo galiyay iyagoo sariiraya sida halkan imika dawada yar taalo kale sidii baa soo baa waa deewa qadiim waa muddada dheer u dhisnaa deerro baan oo la soo xiro xoolaha la xirayo carruurta jijibinaysa la xiro tara waan u baahnay halkan jikada laga qaado in baa warbixin u baahnay waxa kunaa kama qaado meesha kunana deera xiliib gobolka tahay inuu saarida Allah soo beero kala gudo ayaan doon la shaqaysan doonay baayaha saldhiga aanu qacno degmadu horta wax leeyahay male yahanteeda waxyaalaha caqabadaha naga haysta waxa weeye hadii qofkii dhaawac ku imanaya feertay iyo hadii godo Balugubadle ayaa ugu dhow laga dalbanaya oo de qof dhaawaco Balugubadle laga dalbanaya saameynteeda leeyahay labada kale waxa iska keedanba soolarra lagu dabeeyayo askartiyo iyo dadkii deegaanka ayaa mobilka saddex kun laga qaadaya askartii isagoon saddex kuma haynba marka caqabadaha ugu weyn ee meesha ka taagan waxa weeyaan waa leelaan baa jirta xaaladda kale oo nabadgeliyo hadii ay badankeeda leeyahay xagga wax ka dhisan laba qolo maxaabiisa laba ciidan ku leeyihiin xafiiska taliyaha iyo xafiiskii OB-ga iyaguna ma qalabaystaa Gumburaha waxaana kamid ah hadaladoodii baahiyaha yaala runtii waa baahiyo aad u fara badan gudoomiye magaalo xaali waa inaan maanta gaarin guud ahaan waxa asaasiyaada oo nolosha asaasiyaadkeeda ma laha tuulada raacdo gurgurayo idin ma inaan gaarin in waxa asaasiyaad ay leedahay idin ma jirto balcase saas oo argaysa gudoomiye waa labada fasal ee wali macallimiintiina qaaray ka dhaawacmeen sidoo kalena macallimiin kale haysan Gumburaha ma kala yimaado gudoomiye isagana shanta fasal oo dhisan baahida ugu weyn haysa waxa weeyaan macallimiin la'aanta oo runtii macallimiinta uu dadaalay siduuha waxbarashada gobolku laakiin xagga wasaaradda runtii macallimiin wasaaradii imika wasaaradda dawladdu isbedeshay xukuumaddii hore waxba nagama soo gaarin hadda laakiin waxaan jeclaan insha Allah in macallimiintii hore ama bayrolkan lagu daro macallimiin cusubna loo keeno soo kale gudoomiye degmadu baahida ugu weyn haysa waxa xagga caafimaadka intii aan joogay anigu Allah naxariistay arrinta rumaha ayaa u aroortay iyadoo qadarkeedu dhamaaday haddana baahida taale deegaanka waa deegaan ballaaran xagga waxa ka soo celisay Hargeysa xaggana gobolkii baahida ugu weyn ee taala gudoomiye degmada Gumburaha waa caafimaadka wax caafimaadka MCH kaas qalabeyntiisa ay kala dhiman tahay in qalabeynta wax qalabanaysan in badan baan runtii gudoomiye qayliyeeyoon in badan baan hadalnay laakiin se cid noo dhagan gulaata kii noogu dhibaa waxa wasiirkii hore ee xukuumaddii hore liibaano xabad delivery iyo agaasibii gudaha caafimaadku ayaa noo keenay wax alla yaalo wax kale meesha dhex yaala gudoomiye ma jiraan baahida kale tala gudoomiye waxa weeyaan gaariga gargaarka degdega ambalaaska loo yaqaan ambalaas anagu ma lihin wax laga yaabaa marka ambalaas soo hadal qaado ee la israado gobolka meergeeyana in degmada Balugubadle la yiraahdo xaggaas gobolka hooyada gobolka ee xagga hala geeyay laakiin gudoomiye action baawlish farabada ku nool runtii badan oo ka hadalnay waxaan jecel lahaa in aad loogu dhigo nuglada ambalaaska la siiyo soo kale gudoomiye degmadu ma laha wax biyo wada dhammaan degmadu waxa ku nooshay waa baraagaha wax loo yaqaan baraagahaasna xiriirada jiyaadka imka saylo kan lagu soo aroorta biyo gaabsoo noqdaan wax dhaamama oo degmada ka qodana dhaanka balacsan maadaba jira wax kale dhaamno deegaanka qodanay iguna ma jiraan gudoomiye degmada ka insha Allah waxaan doonaynaa taana maadaama tahay gudoomiye wax badan laga filaayo ilaahayna kula garab qabtay in waxa jecel lahay in
riigaana lagu daaday maadaama saddex degmo kaleba ay biyihii leeyihiin aragtida wax lagu soo risay taariikhda markaad laga hadlayo afar statekii laga soo bilaabo taariikhda waxaan filayaa wax badan baan xusuusay wax mar labada iyadana nagu noqotay xusuus kale waftigii ballaadhay ku socday maalinkii waxay noo sheegeen taasna qalbigaan ku haynaa marka waxyaalaha isu geynana waxaan kaa sugaynaa rajo wanaagsan baan sugaynaa insha allah idinkiisa umuraha degmadani waa degmo ay ku hareersan tahay daaqsimeedku runtiina 70% dhaqaalaheenu wuxuu inaga soo galaa waa xooluhuna haddii ay waayaan meel ay daaqaan ama loo ilaalin waayo waxay noqotaa in dee maxaa tolo meeshii dhaqaaluhu naga soo geli weeyaan oo innaga dixii lagu imanayaa degmadani waxaa ku hareereysan runtii daaqsimeedka aad arkaysid oo dhinaca 20 kilomitir ah dhinacana 70 kilomitir qiyaastii intaan qiyaasi karayo meel gudoomiye hadaan ka warbixino maanta degmada Jubbaland ku marana degmada Guraha waxaa ka furan inta qofanto waa dugsiga Balcase iyo dugsiga Guraha labaduba si fiican bay u shaqeeyaan tan dugsiga Guraha ku jooga macallimiinta ku guulaysanay waa 5 macallin shanta macallina 3 way xamsanay xanuba ayaa labada macallin kala wasaan u shaqeeyaan laba macallin oo bilaabino oo labada macallin sax ku soo maray meesha guud ahaan gobolka degmadu si wanaagsan uga shaqeyso waxbarashada. Assalaamu calaykum waalaikum qolaba waxay ku suntan tahay magaaladan haddii aan kuu sheego waxay ku suntan tahay xagga diinta waayo waxaan ku soo gaaray 8 sheekh baan isugu yimid waxaa ka mid ahaa sheekh Cumar Tiril baa ka mid ahaa sheekh Maxamed Abiya walaalkii oo haddii la yidhaahdo cilmi Tirila ayaa ka mid ahaa oo Maxamed Xaaji baa ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa sheekh Cabdiwali baa ka mid ahaa sheekh Xasan Dhagaweyna ka mid ahaa sheekh Maxamuud hadeen maaya awaafiye ayaa ka mid ahaa haddii la yidhaahdo sheekh Maxamed sheekh Cumar Tiril sanadkiina waxaa hadal ka qaatay iskana dambeeyey mas-uuliyiinta wafdiga ku weelinayay barasabka gobolka Hawd waxaana ka mid ah orahyadoodii gudoomiye qolaa ay ballan qaatay iskuulka Guraha inay kala soo qalbeeyaan galaaskaasi uu ku soo saldhigga maanta wali tagay anigoo siinahaana ayaan ballan qaaday inaan la dhamaystiro wixii taakaiga qalbiga saldhigga gudoomiyahaygii markuu yahay madaxweynaha gobolka degmada Guraha nasiib bay leedahayo waxaa nasiibkeeda wadadii waa laga bilaabo wala degmada kaliya gobolka kale horta guriga fooqa inta la yeeyo haddii wadadaasi u bilaabantana waa meesha ugu qurxoonaysa magaalada gobolka caafimaadka kule horta caafimaadkii waxba ka joogaan insha Allah iyadana waa loo dadaali doonaa xogay wixii dhimanna waa u dadaal loo kooda qaban doonaa safarkan wixii iskugu jiray soo dhaweynta iyo xogaan noqosho gudoomiyaha gobolka ay maadaama kolba degmo laga casuubayo oo lagu soo dhaweynayo waa inaan deegaanka ku xeeranaan ogaada baahiyaha ka jira sidoo ognahay 3 degmo 4 degmo gobolka jira degmada Galguduud markay deeyno 3 degmo kala jira 3 degmo leeyihiin degmada waa degmada aan lahayn ambalaas aan lahayn labada degmo kala weeyeen ambalaasyo waxa soo raaca ina cunaayo magaalada la yiraahdo MCH malaha iyaduna waxa soo raaca gumar ilaahay dadkiisa maalin bada in baa la dhisaaye inta kalena way iska iman doonaan ambalaasada way heli doonaa baahiyaha jirana waynu ognayo deegaan kasta soo maray ama degmo kasta soo maray way taalaa baahida way taalaa qodobkan u soconay laba qodob buu ahaa marmartiqaadkii gudoomiyuhu fidiyay iyo degmadu waanu soo ajiibnay qodobka labaad kormeerkii inaanu xog ka helo dadka madaxweynuhu noo soo higmaday odayga nooga soo dhigay ka warhayntoodana laga doonayo madaxweynaha waa la doortay oo waa la dhaariyey oo mas-uuliyad baa la saaray isaguna cidduu sii egmaday wuxuu ugu talagalay inay xog ka hayaan dadkii doortay ee ugu dhaartay markaasaa laajigeed inaanu xoogaal ka noqono oo goob kasta oo dadku isugu yimaado guri maanaan gelin laakiin goobaha la wada leeyahay magaalooyinka inaanu istaagno waanu ogaano baahiyaha asaasiga iyadoo haynteenu iskaba yar tahay
waynu garanayna haddana Soomaalidu waxay ku maamaadaa marka war la helo ayaa tala la helaa baahidana maalin cidimo wada daboosho roomana maalin lama dhisin laakiin maalin ba in baa la biiriyay dabeetana sidii maalin ba in loo biirinayay ayay halkan soo gaadhay Soomaaliland meel fogna waa laga keenay waxaanu ku dadaalaynaa Soomaalidu waxay ku maamaadaa nimaan hadloona bartiin wax ma siiso كوالك لور دون بيو إسلام تمركب الحوادث وقلتها سوسامة كهالك هذا بس كفريست مرد ما تلو جاني أول هذا بحمل انتباه لورني مركا ضدك سدو كرورد بدن ياي أو كر الشغل بدن ياي الدولة دو كر الجلان كرون ياي أيوم بوهر مركنا كوهلا